agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland maxamed cabdi xirgeeye ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee Soomaaliland 8:40 saacadood ee la soo dhaafay waxaana uu sheegay in 19 qof laga helay cudurka coronavirus ama covid-19 kuwaas oo ku kala sugan gobollada Maroodi Jeex iyo Awdal maanta waa sabti markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 8:40 saacadood ee u dambeeyay waayo maalin jimcaha ayaa ku jirta awl waxaynu la wadaagi jirnay 4:20 saacadood ee u dambeeyay laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay 8:40 saacadood ee u dambeeyay 8:40 saacadood ee u dambeeyay waxa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladahaani hore marka 19 qof oo cusub ayaa laga helay 8:40 saacadood ee u dambeeyay taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan 78 qof ayaa laga helay xanuunka 19 qof ee cusub waxa ay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan daahoogu da'da 19 jir ilaa 20 jir waa hal qof 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof 30 ilaa 40 jirna waa hal qof 40 ilaa 50 jir waa 4 qof 50 ilaa 60 jir waa 6 qof 60 ilaa 70 jirna waa 5 qof marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex 6 qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal dadkaasi waxa ku jira 6 qof oo ah dadkii ka yimid dhawaan wadanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray 6 qof oo kamid ah ayaa laga helay xanuunka marka la eego dadka 12 qof oo kamid ah waa rag halka 8 qof oo kamid ahina ay haween yihiin waxa iyaduna jirta in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay 8 wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa 8 qof iyada oo 8:40 saacadood ee u dambeeyay ay dhimashada ku biirtay 2 qof waxa iyaduna tirada shaybaadka guud loo sameeyay kor ayay u sii socotaa waxaanay maraysaa 586 qof oo laga qaaday shaybaad iyada oo aad arkaysaan in muddadii ahayd ilaa toddobaadka ama 10-ka cishee mishiin ku shaqeynayay laga qaaday dad ilaa 400 oo qof iyo ka badan ah waxa iyaduna si habsami ah u socotaa hawlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku ee lagu eegayay dadka inooga imanaya xuduudaha kala duwan ka soo gelaya iyaga oo la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga goosheysta Soomaaliland iyo wadamada ay jaarka yihiin dadkii ugu dambeeyay ee 8:40 saacadood ee u dambeeyay laga eegay calaamadaha xanuunkuna waxa ay marayeen 4,804 waxa sidoo kale iyaduna socota hawlaha uu qabanayo call centerku iyada oo 8:40 saacadood ee u dambeeyay ay soo garaaceen 25,000 oo qof tirada guud ee karantiinka ku jirta waxay maraysaa 70 qof halka tirada dadka xirfadlayaasha ah ee isku diiwaangeliyay in ay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan waddankoodu ay maraysa 795 qof oo mutadawiciin caafimaad oo xirfadaha kala duwan leh oo isku diiwaangeliyay inay qayb ka noqdaan haddii loo baahdo inay dadkooda hagar la'aan ugu shaqeeyaan haddaba markaynu sheegnay nambaradii ee aynu hadalay ee aynu dadka la wadaagnay wixii soo kordhay 8:40 saacadood ee u dambeeyay waxa muuqata
oo cadaan ah oo la wada arkaya inuu xanuunkii wali uu jiro uu sii kordhayna xanuunkan siyaalaha lagu kala qaadaya waxa weeyaan bulshada isku imaatinkeeda waxa lagu kala qaadaya qufaca iyo hindisada dibcaha yare ka soo baxaya afka iyo sanka qofka ee gaaraya qofka kale waxa lagu kala qaadaya taabashada oo qofkii xanuunka qabay meeshu taabtay hadda taabato waxaad adiguna qaadanaysaa jeermiskii deedna afkaaga iyo sankaaga aad gelinaysaa halkaas ayuu ka gudbayaa waxa lagu kala qaadayaa in ay dadku isku soo dhawaadaan oo neefsi isku dhow sameeyaan ama ay istaabtaan siyaalaha lagaga hortagi karaya waxa weeye in bulshadu kala durugto in bulshadu kala durugto in aan la tagin meelaha buuqa walina waxaad moodaysaa dadku in aanay ka waantoobin isku ururka iyo isku buuqa weli suuqyadii way camiran yihiin supermarketadii xilliga ciidaha laga adeeganayay way camiran yihiin waxaan mar kale baaq dheer u diraynaa bulsho weynta Soomaaliland xanuunkani waa xanuun jira oo dhab ah oo dhimasho keenaya qofna damaanad kama haysta xanuunkani inuu asiibi karo oo uu galaafan karo bulshada waxaan kula talinaynaa oo aan halkan baaq dheer uga direynaa inay ilaaliyaan nafahooga xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.